madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ku guuleystay. Waqtiga waxa uu ahaa mid aad u adag, xilliguna waa habeen, halkana waa teendhada ifisyoone ee magaalada muqdisho. waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay. loolan doorasho oo aad u adag oo ugu dambeyn uu ku soo baxay xasan sheekh ayaa ka dhacay 15kii may sanadkii tegay 2022kii. haddaba maxay ahaayeen waxyaabihii dhacay kadib xilli wareegistii madaxweyne xasan sheekh? waxaan eegi doonnaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka oo isugu jira qaraxyo, weeraro, iyo dilal qorshaysan oo ay magaalada ka fuliyeen Al-Shabaab. kow, waxaa abuurmay dhibaatooyin ay ugu horreeyaan ciyaal weeraro oo shacabka Muqdisho ka dhigay mid ay ku dhex dilaan goobaha cibaadada oo ay masaajidada ugu horreeyaan, in shacabka hurdada ku jira ay guryaha ugu dhacaan oo ay isugu daraan kufsi iyo jirdil iyo arrimo kale. shacabka degmada Kaaraan waxay ku baraarugeen isla markaana gacanta ku soo dhigeen. laba isbuuc kadib waxaa soo kordhay gaangis oo aan islaamnimada iyo dhaqankeenna suuban meelna uga jirin Muqdisho. waxa ay shacabkeedu malaayiinta ah martigeliyeen xilligaasi dhibaatooyin kala duwan. labo, qaraxyada Muqdisho ka dhacay oo koror ku yimid muddo kooban, waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. qaraxii Zoobe 2 oo ay ku dhinteen kala bar dadkii ku dhintay Zoobe 1, kaasi oo dhacay 2017kii, waxaa qaraxaasi ku nafwaayay wariyeyaal iyo mas-uuliyiin isugu jira saraakiil iyo gudoomiyaal degmo. saddex, weerarada goobaha ganacsiga sida hoteelada, waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah hoteel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada qaranka, waana markii ugu horreysay ee tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne xasan sheekh kadib ay Al-Shabaab u suuragasho inay muddo saacado ah ka dhex dagaalamaan hoteel ku ag yaalla xarunta looga arrimiyo dalka, kaasi oo ahaa Hotel Villaros. weerarka hoteel ku yaalla kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa hoteel Xayaad oo muddo saacadaha ay ka dhex dagaalamayeen Al-Shabaab. isku dhaca ciidamada dowladda, ku dhawaad 10 askari ayaa ku dhimatay iska horimaad ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhexmaray ciidamo ka kala tirsan kuwa Puntland ee loo kala yaqaano BMBF iyo BSF. lix, ururka Al-Shabaab ayaa gudaha u galay muddada xilhaynta madaxweyne xasan sheekh ee halka sana ahayd dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo ka tallaabay xadka gobolka Bokool ee koonfur galbeed Soomaaliya. toddobo, dilka taliyihii nabadsugidda gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bakaal Kooke oo ku dhintay qarax ka dhacay nawaaxiga degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. siddeed, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaalo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasi oo dhexmaray ciidamada maamulka koonfur galbeed iyo ciidamo taageersanaa midooda musharaxiinta maamulkaas, waxayna ka mid ahayd dhacdooyinka dalka muddada halka sana ahaa ee xilka uu hayay madaxweyne xasan sheekh. sagaal, dagaalka Laascaanood wuxuu ahaa qodobada ugu xasaasisanaa oo dowladda Soomaaliya looga baahnaa inay maarayso kadib markii shacabka deegaanadaasi ay dalbadeen garab istaag dowladeed. toban, dhimashada in ka badan 15 qof oo dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo lagu qaaday weerar ismiidaamina xilli ay ka mid noqon rabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna weerarkan ka dhacay warshadda nacnaca ee magaalada Muqdisho. kow iyo toban, dilka Allaha u naxariistay taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jeneraal Farxaan Qaroole oo dowladdu aysan jawaab ka bixin, waxayna ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay murugadana ku reebay shacabka Soomaaliyeed. laba iyo toban, weerarkii xarunta maamulka gobolka Banaadir oo isla saacado ay ka dhex dagaalamayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab,
وحانا وير كاس كردن تاي مسوليين مامولك قبل كبنادر كتر سنة سدح يطبن وير كي اللاقو قاضي عيدة مدى معويس ليدة هيران ايياغانا كسوغنا حرون عافيماد او كتالا ديق مدى عبد عزيز اي قبل كبنادر افر يطبن برطميهي دقال لدي هيران اي الشباب لقولة ديريري كوحد الشباب ايا كردواد لبات ميور روح وعايكو ديشي قبل كي هيران غارهان ديقانا هوستاقا بلدوين يوبولة بورتي فالكاس او كدن بي يي إزقربسيغ شعبكا يعيدن كدولة دا سوماليا بلس الدولة دو كما ايسان قادن كانن الموقتا او اه حسوس تركا دادكا ايهلادو دهالكا سكو جريودين شان يوتوبان وير ركي كسمايو اي هوتيل تبكال او انكو دو تبانقو فوت او ريدا هايكو جريودين لح يوتوبان قرحي لغو بربوريي مرينكا مهيمكا اه يعني بوندادا دقمدا بولا بورتي اي قبل كهيران وحو احا قرح لو اديك سدي موتو بجاج تدوبا يوتوبان اسلا هيران جرالاقسي وحاكر دعاي قرح يو غلافتي نولاشا دور يوتوبان قف او ريدا وحانا قرح اسي لو اديك سدي غاري لغا سو بوحيي وحيابها قرحا كاسي او لغو دفتي قري حل لغاسي دقمدا جرالاقسي وكا دقنا ودوميها مامولكو قبل كهيران سديد يوتوبان حارونتا قبل كهيران بلدوين لما قلعي اوحيرو عيدان كدولة دا سومالي اي هالكاسي كولي يهين ان كبادان بغول اسكري ايا كو غيريو تي واي كو جيران داد شعبا كدب مركي الشباب قرح لو اديك سدي غاري وحيابها قرح لغا سو بوحيي اي لقلين قدا حرادا مسوليين تكود انتا وحا كو جري وزير كي عافمات كي يرشب اللي يو قدوم يو كحيغان كي قبل كهيران سقال يطبان قرح كردعي قولي يو قدوم يو كحيغان كا دقمدا دركين لي اي قبل كبنادر او كو غيريو دي ويل افر يطبان سنة جرا لباتان dilka allah uu naxariistay gudoomiyaha dhalinyarada degmada dharkeenley ee gobolka banaadir khilaafka dawladda puntland iyo dawladda federaalka soomaaliya waxa uu ahaa calaamad kale oo muujinaysay khilaafka iyo isfahamwaaga soo kala dhaxgalay maamul goboleedyada qaar ee dalka iyo dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa si dheera dilalka ay geysanayeen al-shabaab iyo kooxaha kale ee burcada ah waxana sidoo kale barbar socday weerarada joogtada ah ee xiriyaha ciidanka dawladdu ay ka geysanayeen al-shabaab dacdooyinka iyo kuwa kale oo aad u badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayaa dhacay halkii sano ee xilka uu hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba su'aasha la isweydiinayo ayaa ah farmaajo ma loo darsaday misna waa laga reestay Cumar Guxurbaaynta Sitee Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.